baatay maxamed siyaad baran wuxuu amray in heesta si degdeg loogu duubo radio harkiisa. Markii heesta uu duubanay dee lixdan iyo sideedii ugu dambeysay ee reerkiisa, 71-dii waxaa la siiyey fasax dheer oo markaas uu kusoo booqan karo ehelkiisa iyo reerkiisaba. Kadibna halkaas ayuu si toosa fankiisa ugu gudagalay. Riwaayado badan oo markaas uu sameeyaa jirtay dabcan sida riwaayaddii Facweyneed ee Dab Jacayl Kariba, oo ah riwaayaddii 73-kii kooxdii jirnaa Dawud ee dhigan, 74-kiina waa beri loo soo wareejiyey Idris Xaaji Cigaal, nin la dhihi jiray oo wasaaraddii warfaafinta ka tirsanaa, ayaa waa beri riwaayad u wareejiyey. Riwaayadda aktarka labaad oo aabaka ahaa ama sekondiga qofka labaad ah, Cigaal ayaa koowaad ahaa. Markii haweladii waa beri riwaayadda loo wareejiyey, waa beri asagoo la qaadi rabo oo markaas ku qoran diyaaradda, ayaa waxaa warqad ay ka timid Maxamed Cali Samatar oo Sarxaan jaraan Sarxaan uu soo qoray hargeysihiisan jiray, uu yidhi Axmed wasaaradda warfaafinta looma wareejin karo, waxaan ku wareejinaynaa kooxda ciidanka xoogga dalka ee horseedan u wareejinaynaa. Sidiiyo warqaddii oo Maxamed Cali Samatar usoo qoray Sarxaan uu ku aqbalay safarkan aabo waa laga reebay waaberi. Markaas waxay codsadeen ama la codsaday riwaayadda qof bedelkiisa ah in la keeno. Booskii labaad markaas uu aabo matalaya waxaa galay Cabdicali Bacalwaan, oo dabcan dee riwaayadda intuu aabo uu ku lahaa galay. Riwaayaddaasoo si weyn ugu soo shacbaa heese badana ku jiray, waxaa ku jira heese la yiraahdo Qalanjo, Weligeed Adduunyada, Amba Baxay Socodka, iyo heese aad u tiro badan. Waxaa kaloo xigtay Bad Jacayl Badana oo ah riwaayad Facweyneed oo isna aaba sekondiga qofkii labaad uu ka ahaa isla Bacalwaan ayaa bedelay markii kale oo riwaayadda uu dhigay aabe. Heese badan oo riwaayaddaas ku jirana waa jiraan. Waxaa ka mid ah Caashiqan Isoo Riday, Aan Karaysta Hoosha, Yaa Gareeska Kaa Fura, Qoraansi Eegmada, iyo heese badan iyo Adoo Nugaal iyo Ku Nool Beelo Nabadeed, Cabdicali Bacalwaan iyo Saare Axmed Jaamac. Axmed Mowga riwaayaddaas aktarka ahaa, halka labaad uu Bacalwaan ahaa. Asalna labaad aabba ahaa balse Bacalwaan lagu bedelay. Waxaa u xigtay Bidaar Sibiq bay kugu gashaa, Xasan Cali Samatar, Amin Cabdulaahi, badi riwaayaddaas aabba iska leh. Heesahan ku xusi karo waxaa ka mid ah Gacantu Raaxa Daranaa, Amin Cabdulaahi Xirsi, iyo Weligiin Gabar Ma Sheekaysateen, Xasan Cali Samatar, Amin Cabdulaahi Xirsi, iyo heese badan. Waxaa kaloo u xigay Tumisti Aqalka ayaa ku xigtay, isla Xasan Cali Samatar iyo Xaliima Khaliif Cumar Barre Magool. Heese badan ayaa ku jira Dalsan iyo Caashiqa Baayicin, iyo heese badan oo aan xusi karin ayaa ku jirta. Waxaa ku xigtay riwaayaddii Galbeed Waa La Xoriyay, Warsaa Gaagi Xiseeyeen, Saare Axmed Jaamac iyo Xasan Cali Samatar ay qayb ka ahaayeen, Maxamed Badi aabba iska lahaa, iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Dhankii horseed markaan usoo leexano, riwaayado badan oo lahaa jirtay sida riwaayaddii Gartori Gudkaaga Marku Ugu Soo Galay, oo dabcan 1977 la dhigay. Horseed markuu usoo wareegana, Badi riwaayadihii horseed ku jira asaa lahaa, in yaruu lahaa mooye Yaasin Axmed Bukshaar iyo Bashiir Ibraahim Cabdi.